assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa oo walaashi nadiifo oo inin leh soo dhowaada. Inta wanaagga jecel, inta qalbiga iyo uurka iyo afka iska leh, innagoo tuwani marayna oo tuwani ku jira, baynu qabiilo isu haysanaa, baynu been isu sheegaynaa, baynu dalka u malaynaa inuu shisheey leeyahay. Waa nasiib darada ina haysatay ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, horta waxaan u tacsiyeynayaa, shalana waan soo qoray, haddana life-ka aan uga tacsiyeynayaa ummadan maalin walba dhiiggooda lagu quracdo, lagu qadeeyo, lagu farxo, maalinta miidiyayaasha lagu shito, haddana qabiilka loo kala fariisiiyey ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmaba waxaan leeyahay kuwii dhintana allah u naxariisto, kuwii ku dhaawacmana waxaan leeyahay allah inay booga dhayo, ilaahayna caafimaad degdeg ah hayna siiyo. Ciidamadii halgamayaasha ahaa ee maaragtay aada dadka intaa ka badan baa dhiman lahaa, dhib intaa ka badanna way dhici lahayd, sidii soo boo kalena way dhici lahayd xaqiiqda iyo reyaalitiga sidan ku hayo. Laakiin ilaahay baa badbaadiyey oo toodi ka dhigin, ciidankuna way badbaadiyeen. Ninka la dhaho Farxaan, ninka ciidanka wata ee sarkaalka ah ee Farxaan la dhaho, waxaan ku leeyahay Soomaali kuwa abaalgudda ma haysatid, sababta waxaan arkayay kuwo dadka uu soo badbaadiyey xataa ka xun oo dhahaya ninku waa askari, ninku waa sidan, ninku oo xataa dadkoodii la soo badbaadiyey aan ku faraxsanayn. Laakiin ku faraxsan kii qaraxa dilay, ku faraxsan kuwa maaragtay dhiiggooda daadinaya, ku faraxsan kuwa ama mucaarad ha lahaada ama muxaafada ha lahaadee meelaha ay dhisteen burburinaya, kuwa ku faraxsan baan arkayay. Taasna waxay ka mid tahay damiirnimada iyo dullinimada iyo duyusnimada markay ummad ku badato. Waxa weeye taasoo kale ku dhacda, taasoo kale la kulmaan. Marka horta wiilkaas waxaan leeyahay xidiga ee Faarax Farxaan xidig mu aha magaciisa sarkaalka, waxaan leeyahay yallaa kuu abaalgudi doona. Oh, farxiya daahir soo dhawow, inaad yar soo dhawow, farxiya daahiray soo dhawow, caqli taladaydina waad qaato. YouTube aad aada meeshaan meelaad ku halgami karto ama adoo kale iyo looga baahan yahay maahe. Waxa weeye meeshaa ku urursa waxaaga farxiyo. Marka waana kuugu hambalyeynayaa inaad fikirtay oo halkaa aaday. Waana ku salaamayaa walaashay qaali. Intaas waxa waaye. Horta waxaan leeyahay marka Farxaanow, ummad kuu abaalgudda ma haysida, waxaad haysaa ummad tuwani iyadoo la marayo oo tuwani loo socdo, oo ummadu ku xisaabtamayaan yaa biyaha iisoo qoynaya, yaa biyaha juuska iisoo qasaya aan cabaayo, yaa ma qof bini aadana ii keeni doona, mise robot baa ii shaqayn doona, yaa sariirta ii gogli doona, ma robot mise qof bini aadana lagu xisaabtamayo. Ba iyo waxay ku xisaabtamayaan inay aminkaan yaa dad aan meel fog iiga yaalla ay qabiil u fariistaan, ay qabiil u kala yaacaan, ay iscaayaan iyaga oo ah dad walaala ah. Waa nasiib daraday ka mid tah. Waxaan arkayay dad ku farxaya dhiigga walaalahood iyo burburka guryahooda. Waa nasiib daraday ka mid tah. Bikoos haddaad adigu meesha aada leedahay aada u aragto inaadan lahayn cadow kale leeyahay, waxay ka mid tahay nasiib darada. Waxay ka mid tahay nasiib daraday ka mid tahay. Waxay ka mid tahay hana saarax soo dhawow, salaamu calaykum, hana soo dhawow, soo dhawow, hana waa in salaamaya farxiyi, hana waa in salaamaya qaalibaatiin. Taariikhdu iyadaa isqorta, taariikhdu iyadaa isqorta, iyadaana ina qori doonta. Don't worry, adduunku waxa weeye waa harka labadiisa gelin. Meeshaan 30 sano ka hor joognana ma joogno, barnaamijkana sheergareeya, qolalka ku tuura, meel walbana geeya. YouTube-kaygana wuu aadi doonaa. Wixii iigu jira halkaan ee hore YouTube-ka subscribe-ka ii saarin uu saara oo daawada barnaamijka, inaguna aynu iscaawino oo aynu gabdhaha soo gelaya aan soo dhaweyno. Farxiyo anigu waa ku soo dhaweynayaa insha allah. Marka waxaan leeyahay horta waxa weeye waa nasiib daraday ka mid tahay, nasiib daraday ka mid tahay meesha qofkaaga wanaagsan aad ku faan lahayd, meesha dhiiggaagu uu ku dhibi lahaa. Waxa wuxuu dhibaa wariyayaashayadu waxay shaqeeyaan ama ay kaamirada aada u qaataan, maalinta guryahooda la dumiyo, wiilkooda caloosha ka soo jeedo, dhaawacooda uu yaallo, markaasay shaqeeyaan, marka kale laakiin ma shaqeeyaan. Nasiib daraday ka mid tahay. Laakiin waan ka baxaynaa, maantana adduunku waa tegey, maanta adduunku waa ka tegey meeshaad ku ogeydeen. Maanta adduunku wuu kala, bini aadankiina waa kala baxay. Adduunka qiyaama idinku sugi jirteen in lagu kala baxo, qiyaamaad sugi jirteen in maaragta ilaahay qur-aanka inoogu sheegay in lagu kala baxay, laakiin adduunka lagu kala baxaya.
أدونك ما أنت لقوك على سيما يا قف كستنا وحاق قرصون ما قرين كرو هداد وداني اسكو شيء درتي هداد هالجماعة هان درتي هداد ما ركتي قيمة بالله دي درتي معلم أو أنا كذا بهين أو أنا رونك شيء أو أنا إلهي كعب سنة إني أدبني أنا اسكت جذي سي هالمعلم بقى كنت بقولك كعجل عيسى مر هداد عدنا ما سبق هذه كرتي ما جور كرتي ما جور كرتي وأنا مدة ما أنت سعته أدبان وح ما هي way ii dhibaysaa inaan maanta 2020 arko qabiilada iscaynaaye aad bay ii dhibaysaa inaan maanta 2020 arko dig wili iga daadanaya aad bay ii dhibaysaa inaan maanta arko yaa ciidan meel ii qabtay kuwo ay dhibayso intuba aad bay ii dhibaysaa laakiin waan gaaray guusheedii جران جرادنا وحي أربع إيجاد من إنا مش قدام ما يستأو إن شاء الله تعالى إن شاء الله تعالى هو ما ركت التاريخ قري سنة أبوك حنك قري سنة وأنك حماهي أدبان وحماهي أنا نظيفة أدبان وحماهي أدبان وحماهي إذا كي وحن لا يهي وأنا نيهم بليينا يا وأنا أركايي حالي وحالي إيسو دري فيديو إذا كي أو قلت جبوين كميل كمي ده oo hubkii ugu weynaa wixii dadka inta loo isugu soo guro gaariyada loogu soo guro waxa jaqaf iyo bahalkii yaalo bal inta aan ka fiiriyo si aan inii tuso bal inta aan ka soo saaro jaqafka iyo biraha aniga laygu gowracayo oo aniga laygu dilaayo meelihii la igu soo ururin jiray ee la ii keen jiray ee la iga soo qaadi jiray ciidanka waa kana waakana een ciidankaas kuwaas aniga ay in maartay ile kuwaas anigu ku faanaya oo aan ku weynaa qaraaxyada alshabaab ee gobolka shabeelaha hoose kadib howlgal qorsheysan oo kumandoosku ay ka sameeyeen deegaanka hoostaga degmada Kuntuware ee gobolka shabeelaha hoose ciidanka oo helay xogta keedka qaraaxyadan ayaa dhur jaa ka galay xaruntii lagu hayay waxaan halkaas loogu tagay horjoogihii masuulka ka ahaa iyo milishiyad kale oo qaar nolosha lagu qabtay kuwa kalena la dilay markii ay isku dayeen inay ka baxsadaan ciidanka danab ujeedka howlgalkan oo ahaa ciidanka argagixisada iyo fashilinta dhagarta cadowga Itaalka daran ayaa waxaa lagu soo qabtay waxyaabaha qaraaxyada laga sameeyo sida kiimikada iyo hub fara badan taryaha guutada 16aad ee kumandooska danab gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo xogtan howlgalka la wadaagay idaacadda codka ciidamada qalabka sida ayaa sheegay inay kordhin doonaan howlgallada qorsheysan ee lagu guray okay kuwaas waa kuwa aan anigu rabo kuwa waa kuwa aan la hadlayo laakiin Soomaali iyo bulsho lala hadlo ma joogto laakiin kuwan waaye kuwa aan in la hadlayo kuwa aan hadda ka damin focuskayga haddaan barabo waddan inaan ka hadlo aan saarayo laakiin qof iyo dowlad iyo wax kale kuwan waaye kuwa ugu muhiimsan waa ciidamada maanta waxaan in leeyahay ciidankow Soomaali waa aragtiin ilaahay baa horta wax badbaadiya laakiin kuwa badbaadin kara kuwa maanta meesha ay ku socdaan ka celin kara waa idinka waa ilaahow ma 10 ahaataan ma 30 ahaataan ma 60 ahaataan idinka inii taalla laakiin kuwa Soomaali maanta meel gaarsiin kara ma Soomaali waa kuwa markay iyagu qabiilo isu caynaayaan 10,000 isku daawada iskuna sheer garaya markay islaaynaayaan dhiggooda iyo dhacankooda maalintaas youtuberada iyo video iyo meelaha ay ku hadlaan ku kacsada maalintaasna hadla way kuwa laakiin shalana ummadii iyo dadkii meesha ku jiray iyo meelihii ay u socdeen hor istaaga hal wiil buu ahaa wiilkaasna taariikhda aanu u dhisi doonaa insha Allah talooyinka taagan buu ka mid noqon doonaa meelay ay u socdeen iyo goolkii ay lahaayeen kuwa baabi'iyay oo hor joogsaday qabiil maahayn kuwa baabi'iyay alooshadu shaqaystayaal maahayn wiilka askarigaa bay ahaayeen kuwii kaloo soo badbaadiyo meesha korayana askar bay ahaayeen ninkii ugu horreeyo meesha korana ciidanka dhan ninkii ugu sarreeyo ahaa waxaan ku leeyahay ilaahay baa ajarkaa siinaya maalinaan maanta ahayna waad ku nasan doontaa wanaaga aad samaysatana mirahedu waad buran doontaa laakiin dalkan ciidankow idinkaa laydinka rabaa inaad u talisaan idinkaa laydinka rabaa waad ku talagasheen maalintii aad ciidan qoratay baad dhiiggaaga hibaysay
انت يدا وناقة كشقيسة اما انت يدا دلك قيمة للي يهانا وإيمان دونتا مالين عنو انت عن أود يلنو اونا لدغيستو عنو بلدا إني حرو مالين انت عن أود يلنو عنو شرفتين إكرامة دينا عن دولة دكسوكو أنو بلدا إني سارو أبال مرينة ماشا أدنغسو عليسين كو آدم لكن هذا وحان ليهي عيدان كو إني هم بليين آيا وحا عن كو داران آيا وحا عن رجال كسوكا آيا وحا عن ربو إني قميس إيقا عليان ما أها دكا عن أركو ما أها نيمان كسياسيين تا ما كواس واكوا إيقادان آيا كواس واكوا مالين تا آيا وحا عن أتساق باتي إي آدمان تاي إتو سيسو إي قجف إي جقف إي بير إي بلايا إي آني غالا إيقو تلقالي إن ماشي عن دستا لغو دميو إن دي غيغا لغو داديو إن قروح دايدا لغو بابئيو إن عدو شيشي دل كيغا لغو فرحاد جليو كواسو وكوا الربا إن اي تاس اوهر قشو لكن كان يغا هرجوك سيدي شالي كان ما أنت سوق قبان ايو وادiga كان عن رجادة كسوغا ينو وادiga وحا عن لهاد لاي عدك اللي لما هاد لاي عيدان كان لهاد لايا كليبتا إذا نوى يقارد دونتا بركود نوى يقجران waxa aan rajada aan ku noolahay ay tahay waa idinka maalinteedana way iimaane wayna iimaato insha Allah ta'ala kuwa aan rabo inay meesha ay joogaan oo hortagaan sida haddo kale shalana balaankii la lahaa qaraxaas laga lahaa hor istaagay idinku aha markii hal wiil la dhaafi way ila markii meesha ay galayeen oo ay baabuurka ku dhifteen sababta dadku qabiilka raadiyaan dadku cayday raadiyaan dadku yaa maanta iscaayaya yaa maanta isku dhagan يا مانت إسهايستا كويل إسكو دقن بال راديا أنا وسي وحن راديا يا إبد باديي يا وناك شقينا يي يا مانت دلك وح وناك سنو قفتي يا هرق وصعدة يا مارت إغن حاية شالي مركو ويقلايين هل أسكري باد جوغو ماشا واردينا أودنا وي أويلان واين وين أقود بي واين إنا يددكي ماشا شيشا جوغي إيا قولالكي أي قلان إلا عيدنكي كلي وكيمي ويل كاسا هورتارنا kadda mana maxaa dhacay ya farxaan oo ah ninkii dhamaa sarkaalka ay ciidanka watay moodihin because waa nin qalbigiisa waxa ku jira iyo waxa uu dadka tusayaa isku mid yihiin ee sidiino kale intina hadda igu jirta barkood afkeena iyo urkeena isma laha kooban tii fiican baad halka ku soo qoreysa barnaamijkana ma share gareenis because ma kugu socdo because adiga ma aha waxaagi ma aha adigu qabiilkaad ku kacdaa adiga kaasad kugu socda adiga cayda kugu socota adiga burburka dhigaaga kugu socda adiga meeshaada oo maalin walba aad xumaan ka sheegto oo inay dhulka gasho aad jeceshahay baa kugu socota laakiin isaga taa kuma socoto adigu been baa calooshaadana ka sheegaysaa gacantaadana been baad ka qoreysaa isaga ugu hormaray dadkii ugu horeeyay ee galay meesha oo weliba labada dhinacna laba daaqadood ka jireen oo hataa naftiisu ay riski ku jirtay oo hadday qolalka ku jiraan meesha uu ku socdana aan ogeyn waxa ku jira iyo wuxuu ugu tagi doono oo lagu dili karay oo lagu toogan karay laakiin Allah iyo urkiisa daacada Ilaahay muxuu u fududeeyay Ilaahay muxuu gaarsiiyay inuu kuu ku jira soo guro inuu dadkii meesha ku jira badbaadiyo Allah wax badbaadiye laakiin isagu sabab u noqdo ciidanka kalena ay niyad iyo moral helaan because marka qofka ku hoggaaminaya oo adiga ku noqdo moral oo adiga ku noqdo role model wax walba oo wanaag waa tabaynaysa laakiin markaad ii sheegto wadani maanahay qabiil baan support gareynaya wadani maanahay qabiil baan caynaya wadani maanahay qarankayga dhigiisan jeclahay wadani maanahay been baad sheegaysaa allana waad ka furat waxaan ku roonaan lahay intay naftu kugu jirto inaad toobad keento asa ku roonaan lahay taasa ku roonaan lahayd adeer ogowna maanta adduunka wuxuu noqday sidee baan ku soo caan baxaa inaan caan noqdo haddaan rabo waa inaan qof ku dhigo waa inaan qabiil caayo waa inaan dad isku diro waa inaan maaragtay meesha xun ka kaco haddaan lacag rabo waa inaan qof caayo oo ummad caayo oo dhiiggaygana soo bandhigo oo dalkaygana iibiyo laakiin waxay ogaataan waa uskag lacagta aad raadinaysa waa uskag lacagta aad raadinaysana waxaad ku raadinaysaa uskagaa yar inta aad haysato inaad wax ka dheefto ama naftaada u cunto ama u xirato
أما أصل قيسته أما أمد وحوقترته أنت أصنع عذاب بكوتها دمبل بكوتها سوف تماشى أتكا كنتي بمعسي يحمان يحرام وحابنا اللودي ما لنتي لغو أومي إيه هو يدا يابها أنت إسكور سدين إلا هاي إيه كادح أومي إيه آد ديقة نغطي إيه آد عدك نغطي إيه لغو أبوري بار لقوري واحد عن لهج منا كتريسي هذا عام نقول لهيد وأدونك أدو جوكت سوا عام بيح لهيدنا أدون نقولين أميش ألا كوغوطة لقالي أنا كوغارسين ما دي منيسي هذا ألا كوغوطة لقالينا مقاريس إرسق ألا كوسي أو إلا هاي كوغوطة لقالي كما دي منيسي أدون قادنين أولتكين تاساد لود بكوز قدرك هذا دان أغين هذا دان إلا هاي إيو وحلقو أبوري آدن أغين محالي رب لدعو وحاس كما وقت ما اهي مثل نفلق لقيت كما وقت ما قفكو كما نقضي حمانتا هدو ينقضين ماشي أسعودي ماشي كيمي إيو وحو يهي تاسع ركينتا دالكينا إنا أدمارت مدحدين عايدان إنا أدالكينا حمانتي سكفر أحدان إنا أدمارت إذنكو إسهاي ستان إنا أدبين إسو الشيكتان إنا أدوح كستا أوناكسان أوكو ديبو وح كستا حنا أكفر حد قليو اللهم نجينا اللهم نجينا حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل إله أن كان مجن قلينا في الناس عطيه في النظر إله وأنه قدره النقي إنتان كان نحن الله إنتا كدرتنا وإله سوها قاجي هدي هقاجين قرنتا وسيدنا كدل عيدان كوحان ليه إله يبا إن لجره إنتا وناكسنا يانا وحبا إني تر يانا وحبا إني تر إن قلبك إني كلجره اللانا وإني برنا دعا ذا يدنا واتكو بدبادي سن نبك أتكو جرتين waxaa balaay la yiniin waree la yiniin maleego in kuma dhacdo inta badan maxaa uga badbaadan waa ducada qaybka aanu inuu ku soo duceynayno waa niyada aanu inuu ku soo duceynayno allahna ma soo celiyo weeni keena sida maanta aad u qabateen meel walba u buuxda muqdisho dhexdeeda waxa soo kale ku jiraan oo aan rabaa inaad ka soo gurtaan oo aad u turtaan dadkan ay gatay ay gateen dadkii ay aamineen ee ay siyaasadda ku darsadeen ee ay magaca u yeeleen ee ay iyagu dhahan horkaca ee markaasna iyaga qabiil qabiil isugu diray ee iyagii dantoodi kaliya igu support garee igu support garee loogu jiro kuwaas ah rabaa inaad badbaadsan ummada Soomaaliyeed maanta ciidan koow idinka inii baahanta hadaad idinku ka gudubtaan dawladdiina inaad taageertaan adoo istaagtaan dalkaaga inaad u dhaaratay oo aad tuutaha u xiratay adoo istaagto wallahi cadow baan waxba ka qaadin mid daba dhilfo la soo diran waxba ka qaadin mid duliyo dalka dhigiisa ku qubaysta waxba ka qaadin waad guuleysani waadna xoreysani adaana ka cishan karta laakiin waxaan inii sheegayaa ciidanku waxaan inii sheegayaa oo aan fariintaydan maanta inii ku soo diraya oo aan halkan beejkayga inii ku soo marinaya waxay tahay inaad ogaataan siyaasi dalku ma leh ee wuxuu leeyahay dabadhilif danaysta ah oo cadow u shaqeeyo leeyahay shacab dalku ma leh ee wuxuu leeyahay midba maalinba markii reerkiisu meesha haysto ama qofkiisu meesha joogo kaliya sabotara inta kalena aan waxba ahayn لكن أدو واحد تهي كان أنت أصبا كعمتك وقبان كرو معمولي كره إلى هنا أود ده دي ما أنت وين يسي عيدا حب بدن باتين دلني يراتين كوي تهريب جراتين كوي ملا على قصة دينا ياتين ما عنده وده قدام يسوي أركيسين كوي اللي سود الجيم ما عنده والبحر سيد الله ينكسر يعني قرا ولين كوي يكلبر من جوك تاني أنت أتين إن لم يدا حب سيد كوي جرته إن لم يدا ما عنده والبكل ما نيسه أنا وحن لها هاي عيدا كا الله إن لجري دلك إن كابد بعد إنك تاني دلك أن أطلع شش عدا وقانا كقبته الشباب كانوا معها وحمل كلا كيمي معها الدولة ذكره وامد عديك كل هذا الشيء وامد هنا أدير كايا وامد كل ميدا به وامد جورج كل جوجا وادن أقطع يسرك كجو هقول نحن ملك استول وش يجنا واتكو قولي إيه سنة إسا حبضك وما كرتو وقرحك وما كرو oo dibku kuma karo oo gaajadu kuma karto ee waxa ku kara wanaagga iyo sharafta ku karta.
taasaadna ku badbaaday meelna ku gaaraysaa, ilaahayna garabkii nagu gelaya. Aadna waan ugu hambalyeynayaa ciidankii shalay u istaagay, xasuuqii la rabay in la ii geysto, burburkii iyo baabi in la rabay in la gaarsiiyo ka hortegay, dhiiggooda iyo dheecaankoodana ku huray. Xabaday ridaayeen iyagu, iniima siinayn, falaawarre iniima soo daadinayn, xabaday inay soo daadinayeen, adiguna xabad baad ku daadinaysay. Taadi iyaga way dishay, toodina way ku kari weysay. Waxa keenana waxa weeye waa daacadda iyo niyadda iyo wanaagga iyo xumaanta aad ka hortegayso waa. Weligaana taasaad u sarraynaysiin, sidaasaadna u guulaysanaysiin. Dhallinyaro dalkana, dhallinyaro idinkaa leh, waa inaad ciidanka kan baaqamuudada sheeganayow, kan meelaha taaganow, ma rabtaa inaad shaqo hesho, ma rabtaa inaad nolol ku noolaato, ma rabtaa gabar qurux badan oo guduudan oo sharaf leh oo qadiyad leh inaad guursato. Qoraga qaado, qoraga qaado, adaa lagu soo shaqo tegay. Iska celi kuwa kuu soo shaqo tegay dullaaliinta ah, ee dulliyiinta ah, ee dabadhilifka ah. Shaqa la'aan ba ay haysa yaana kaa maqlin, baagamoodaan aho meel baan fadhiya yaana kaa maqlin. Qoraga qaade, dalkaaga difaaco. Anaa ku tusaya adiga oo yaa waxaad la dagaasho weyda, adiga oo waxaad la dagaasho intaad weydo dollarkii dahabada iyo gabdhaha dhinacyada iska dhigta, afar afarna u guursata. Wallaahi wiilasha askarta ah, haddii shan la ogol yahay, shanta hagooda guursadaan baan dhihi lahaa. Gabdhaha guur la'aanta ay meelaha taaganna, nin Soomaaliha guursan aan ka ahayn nin ciidanka ku jira oo qoray dhabarka ku sida, kaas guurso kaasaa geeyaana, kaasaa wax la guursado ah, kaasaa afar naagood waxa hadduu saddex qabo afar lagu noqdo ah, hadduu hal qabana saddex kale loo guuriyo ah. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta lehna waxaan ku waanin lahaa, ee nimanka askarta ay qabaan, nimankiina afar afarta u ogolaada oo weliba haddaad waxaysataan u guuriya. Gabdhaha qurbaha jooga ee ragga aan qiimaha lahayn guursanaya, in waxaan dhihi lahaa guursada wiilasha askarta ee duurka ku jira, kaasaa istaahila inaad guursato oo aanu biil ka fakerin intuu ka dhimanayo, hadduu kuu badbaadana xurriyad iyo magac ka tegaayo, karaamana aad ku helaysaa, adoo sharaf lehna kaa tegaayo kaa dhimanayo, adoo lagu dulaysanayo, adoo lagu gadanayo, adoo ceebahaagu meelaha yaacayaan, adigoo dulaysan aan kaa dhimanayn. Adoo xoriyad ku nool, haddii tiis u timaado u dhinto, xoriyad buu kaaga dhimanaya, adna sharaf baad ku noolaana. Hadduu nool yahana sharaf kugula damaashaadayo. Guursada wiilashaasaa guurgeye, ha guursanina nimanka kale, ha guursanina gabdhow nimanka kale. Guursada wiil kasta oo askari qoran raba ama ku jira, gabdhuhu ha guursadaan. Maanta kuwaasaynu rag ka haynaa, maanta kuwaasaynu rag ka haynaa, maanta kuwaasaynu ka haynaa dad dalka iyo dadka ka naxaaya, kuwaasaynu ka haynaa. Waa inaynu iyaga guursano, waa inaynu iyaga guursano, iyaga u istaagno. Guushuna waa imaatay, waadna guulaysanaysiin. Xabadooduna sidaasayn inii karayn, xabadoodu sidaasayn inii karayn. Wiilkii keligiis la dagaalamayay, ilaa baa aynu ku dhaarshay, ee u diiday inay meel galaan, xataa keligiis buu ahaa. Iyaguna intaas ayan baabuurna way ku qarxiyeen meesha. Ragga xargaha intay qabsadaan, dabaqa u koraya ku koraya, ee dadka xargaha kusoo dejinaya, ee dhinac ka dagaalamaya, kuwaasaa istaahila wax loo mahad celiya. Iyagaana u mahad celinaya, iyagaana u sabood garaynaya, iyagaana afar iyo laba tasax ka hadlaya, iyagaana leeyahay gabdhaha guursada, waxa aad haysaan iyo dahabada haysaan u fura oo quudiya oo garab istaaga. Kuwaasa wax la garab istaago mudan, oo gumaysi kuu diidayay, oo in lagu gumaado kuu diidan, oo in aad dhimato kuu diidan. Gabar bay ahayd wixii u horreysay oo ay ka soo bixiyeen hotel, gabar bay ahayd oo xariga kusoo dejinayeen, gabar bay ahayd. Gabadhaasay u istaag wiilasha, haddii lagu qabinna guurso wiilasha. Shilin yuu haysanin, weligiis cuntadiisa ilaahu muu haysanin. Guurso jawaan, hadduu ku seexdo kula seexo jawaanka. Wax jawaan lagula seexdo oo lala gaajoodo oo lala rafaado oo nolosha uu ku jiro ee dhibka badan lala galo, isaga istaahila, isaga istaahila. Duurka la aad, biyaha ka dabaqaad, biyaha ka dabaqaade, shaha usii kari intuu qoraga sii soo dagaalamayo, markuu xoogaa nasashada ku jirana ranjiga sii, biyaha sii. Kaasaa istaahila wax la guursado, kaasaa istaahila wax laysu quuro. Ma istaahilo dulliga
ديغا ماركو داكسان يهلبكا وغان يهي ميديا كوغو سوداديا ما استاهلو ميدكا ماشو ودنياد يو سكينيد يو امد انتاسو سنو كلا مغنيد انو اسوكينو قبيل كو كلا ارياي بكوز قف شخصي بكوز قبيل وان نسيب درو وان نسيب در عن ليه وان نسيب در عن ليه تاسو الله نو بحنا يا عيدنك وحن ليه هنبليو عيدنك وحن ليه هنبليو إذا كان وحنا ليه هنبليه إلى هاي حبة ضوضة يدب كوضة يداو عوضة وحين لما جيني ما كرايان ملك صاد قشان وافو قول ستان لما شدين نويرته إلى هاي نكوح الرادة إلى هاي نكوح الرادة ومدد مسلم كأي وناكسنا وين يدعو عين ساولي وقبله وبدينه قبلها شرفت له سومالي واكواس قبيل لده وحكو داوضة سومالي واكوا حمانتا كشقية سومالي واكوة دادك إني عيان الشيخ يا الشريف يا أمد أردن يكو جرتو نفتوضا لكن أدونكو وامتاع الغروف ساعدو حل أي إيماني سو مؤقد حل أي إيماني سو مؤقد ساعدو وحان إن لا يهي حان بليا إن لا يعيدنك هبكاس مانتا آن أركي إيه وحاس إيه أنا قال لربي إن لا يقبع بي كهرتي كوي الشالي دادك سوبت باديي ويلك كود انتان وحان ليا الله ونحرستو كوه شعب كاي ماشا انتا لو قل لغو بابي ايانا وحان ليا الله ونحرستو هو داوعان وحان ليا الله عافيه لكن امد مالوال بايدو ديه قيادة ربطه امد ربطه اني ديه قيادة كفر احدو ده وحلا ديه كرم مالي الهي قرب كينا هقالان ليا الهي قرب كينا هقالان ليا ودن كنا ايدنكو ينيب باهاية دالين يرو قرطع عيدة مضا دالين يرو استاغ الدالكان dalin yar qabiil waad aragtin waad aragtin u fiirsada wax qabiilada ka sheekeya wax dalka gadanaya nin walba waa interest adigaana interest ah dalin yar hadda taa adiga interest ah aad baan wax ma hay in maaragtay baba aga idiga iyo burburkaaga lagu farxo oo ku farxaan dad Soomaaliyeed aad bay ii dhibtaan وانا كت وانا يدي بيسا مركز تنو يدي بيدوتا ان شاء الله لكن الهي با شيغي حمانتو وي اردا حمانتو وي افتا لكن سكنه بي بابا ادان ان شاء الله سكنه اي بابا ايسان سوغينا وين دو يهم دلكنا انغا اسكلي دلكنا انغا اسكلي دلين يرو وانا دلكانو استاكتان وانا دلكانو استاكتان غبر هدا تهينا وانا غورستو ويلك دورك كوجيره ويل هذا تهينا باغا مودان هاي ميل بان فديا حديينا قرق قادو واديغا وحا وحان اسكلي اسكعلي دوليغا هوستادا كنو اسكعلي ميدكا اسوغو ربا انو كوي سينا ميل غيستا اديغانا ديغا كقرعدو اسكعلي ميدكا كو ديدان انان مغالدادي يا ديغانكاغي اد كرهيساتو اسكعلي ميدكا كو ديدان انان هوتيلدادا يا ميلي ادسيتي اد سين نبدا او دغاناتو ور اسكعلي كاس ور اسكعلي كاس اسغا يا دبا دلفيدا اوتو ee meelaha waqayliya iska celi baan dhihi laha waad ka raynaysaa una baba ayay maalin ba iman doonta ay duuntaan waana dowdahay wallahi waa dowdahay waa dowdahay arintaas waa imaanaysa insha Allah ciidankayga ma soo galay inaan u hanbaliyeeyo wiilki shal dhintay waan tacsiinayaa kuwi geesiyada haa ee hawsha arkay qabta waa inay hanbaliyeenaya qaybtoodna waa isla hadalay thank you so much baan leeyahay dalkana idinku waa in sugayaa inta wanaaga badan buu sugayaa waxaan in leeyahay walaashi nadiifo walaalayaal haddaad ugu cusub tahay facebook waa kasoo guuray bejkan la gasaa youtube kana soo falaad garee mar bishii hal mar baa laga yaabaa inaan bejka soo galo meesha maalin walba aan ka qeyliyo haddana aan barnaamijyo ku soo duubay waxa weey waa youtube kayga live baan soo galaa lambar baan soo qori doonaa lambarkii hore waan bedelay lambar cusub baan soo siin doonaa oo aad igala soo qayb qaadataan halka ay igala soo xiriira inta wanaag jecel barnaamijka share garee qof aan barnaamijka share gareeyo comment ha soo qori qof aan rabin inuu wax wanaagsan dhigaysto meeshana ku jirna aad meelaha arabto waa in salaamaya ciidankana waxaan leeyahay guul iyo gabanimo waxa ino ballamay inta wanaag jecel waligeen ha ka qayb qaadanina fidnada waliga ha ka qayb qaadan burburka dalkaaga waliga ha ka qayb qaadan xumaanta isku dirka umadaada waliga ha ka qayb qaadan bulshadan inaad afkaaga gaarsiiso
وناقة أس أبطل نفتان ميل مجرت ورنفتان ميل مجرت حالا أنا نبض قبان سيحنا ما أنتنا نمضي حقاد إيحنا ينسوكع انت سالو سمية هو حالا إيه ونبض انت قبان سو سيحنا أنا مضي حنون بالله سوكعي مركب كودها ورا دونك واسدا وروا انا حساب تنتو وانا كو حساب تنتو حد درتا ساين لا هضلاي وحا كدمين دون الله اعلم ور دونك هلكا سو مرايا ور مخات كتغت ور ما وحات كتغيسا امد الهي اونتي او علمي عامله عقوبه انات كورسته ور ما وحات كتغيسا انات غوميس غشو واد اركيسين ما انت قبلهن وحي مرايان برنامج هذا ان صد دونك هضلاي قبل هي وحي مرايان اني ندهان نيم با يقبا او تاكسي درايفر اي اه او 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 ماركتي اي اه مخو اها تراك درايفر اي اه نين كلو بوي فرين ان ليه الاه بان كو دارشي هلكا يا نغارسيي كيو ان امني با نغارسيي ميد كلو ان كاسو هادلي ربو او يدنا وحا جيرتا دهيسي نين كا هاداد ربتو انا غورساتو انتادن غورسانيس اركا معسي سي سميه يا نغارسيي هركا انا نغارو وحا نغارسيي كوين حمانتا داودا kosin kuma socoto hada intina igu jirta waxa ka share gareeyay uu i tusaya facebook ay door qof ba share gareeyay saddex qof ama laakin hada wala ayilaha ama dad ku dhegi laha kulligiin wa share gareen lahayd kulligiina flower ka iyo ubaxa wa soo daadin lahayd laakin hada way indhibaysay kuma socoto maxamed yare youtube ka kan aan hada ku jiraad ka helaysa hoos ura meeshu saaran yahay haddan barnaamij aan soo galiyo aan ku soo share gareeyo halka raac ku dhifso ka dambe subscribe dheh follow dheh gambaleelka furo dhiga ka dhigo markaan live ka ahay si aad ii aragto sidan oo kale aad ii arkaysaa haddii gambaleelku furan yahay subscribe na uu ku yahay waad ii arkaysaa sida hadda aad ii la socoto baad ii la soconaysaa commentigana u soo qori haddii rabtana lambarka meesha ku qoran aad u soo wici kartaa bejkaygu ku jiraa ninka u baahan inuu isoo raaco haddu i tusaya markaad soo gasho ama aad subscribe dhahdo uu i tusaya qof kasto meesha ku jira waxaan ku leeyahay meedka subscribe soo dheh ee like dheh youtube kana follow soo dheh daawo barnaamijyada aan soo galiyay ramiyo muhiima ka socday soo marka haddaad wanaag rabto way haddaad rabin laakiin aday ku taalo aniga waxa waaye waa soconaya waana socdaa laakiin waa iska daayay xaggan kaleeto meedkan baan marmarko soo galaa marka sidan oo kale aan rabo inaan dad la hadlo because wiilal badan oo waxaa jira igu xiran oo youtuber haysan laakiin facebook arka meedka arka oo duurka ku jira oo ciidana kuwaasan u ahay oo aan meel gaar ah ku wada xiriiro oo dhalinyaradeeda ka mid ah baa jira wiilashaasaan ugu talagalaa markay dhahaan waxaas waxaan rabnaa maanta inaa aan barnaamijahan baryahan kuma arkin baan ugu talagalaa cause qofka hadduu youtube haysanin waxaa laga yaabaa inuu ku arkin ama aan subscribe ku ahayn marka waxaan leeyahay ciidanka iyo dhalinyarada dhalinyaro dalka adigaa leh ee dalka uu istaag dulinimada iyo doqonimada iyo in lagu gumaysto iyo in lagu baabiiyo adaa sabab u ah in xumaanta kaliya la sheergaray adaa sabab u ah inaan maanta gaaro gabdhahayaga inay dhahaan nin ma shukaansataa haa ninka waa inaad sii aragto la sii tumato maxaa marka u diidaysiin gabar iyadoo qaawan wiilkii la soo tunta uu intuu fiidiyow ka soo duubay soo dhigay hadda ka dame gabar dame oo inta la soo dhigo iyada unbaan ku dhigaya because waan arkay gabar waxaan hayaa dhahaysa ninka aad tukaansanayso marka hore iska arag ilaah baan kugu dhaarshay waa macsi sii sameeyo la tumo gabadhaana maxay leedahay waa lay qabaa haddaan barnaamijkaa soo duubo ka soo baxay youtubekaygaad ka helaysaa gabadhaas waxay leedahay nin baa iqaba taraagla ah ninkaa taraaglaho iqaba shaqo ugu maqanya taraag buu wadaa barafkaasuu ku socdaa buuruhu ku socdaa wiilashaas taraaglayaasha waxay ii sheegeen meelo markay taraagga wadaan hadday kaadi hayso iyo hadday gaajaysan yihiin aanay ku leexan karin oo ay degan yihiin dad aan arki karinba dadka ima garantiga baabuurka hadduu kaga jaban hore inaynu waan ka wacdaan oo riskigaa ku jira kaasaa u shaqaynaya b a w a wadataa naagaha taraaglayaasha qabaan oo dhan kulligood ama guryay leeyihiin ama guryaha ugu qaalisan bay ku jiraan dhiiggiisi bay cunaysaa isagii baa u dhididaayo u dhacamayo dabadii kursigii isku dhegeen markaase intay labisatay baabuur qurux badan qaadatay yaa aroos kasta istaagtay diraca ugu qaalisan qaadatay laba kun ayuu taa gashay dhinac walba ay dahabka iska dhigtay bay meeshay isagoo taankiyuu dhihi lahayd
ماشي إسق أود عين لا لا وسق النبض قبل يسوعلي أو إسق قلب أي وعي لا يدري لا يدور مولانا وتقبتها حاجات مريسة ما في عمتها وإسق إن يدي سأي مور فرحة جلين لهين بوحي لا سفر يسات قبل ده برنامج كوان دو ويوتيوب كي كداو بإله بان إنه كل داري وحي لا سفر يسات نين باي قبل تراجل واي ومكان يهي ويسو شقيه باي فرن بالله باي فرن كي ملك استان رعاه boy friend kay waxal baan la sameeyaa ee ila taliya ma iska furaanin karo boy friend kan jaclaa inuu gursado isna way jecel yahay waa labada yuus xaq uu ka jecel yahay waa diyuus waa mid raba isagu nolosha ka dhacay ee gabdhaha ku qaraabta ee berri raba inuu meesha xashiishada lagu cabo geeyo maalintaas ay calaacalaysaa marka uu noo soo fariisaneysa maalintaas aan wiilkii ugu dhageyna gabar baa san la yeelay gabar baa inta laga bixiyay gabar baa la caayay gabar baa la xumeeyay iyadii baana diyuusada iyadii baana khair lahayn iyadii baana abaal lahayn yaa gaarsiiyey heerkaas inaan heerka gaaro inaan anagoo gabdhaha intaan soo fariisanno oo fideyoyo soo fariisanno aan dhahno boyfriend baan leeyahay ninkaygana waa ka nin baan rabaa inaa nimanka haddaa rabtaan nin fiican inuu inii noqdo oo aad guursataan la tunta horta marka hore iska soo arka inaan dhaho waxaa igaarsiiyey dulliga shisheyaa u shaqeeya waxay gaarsiiyey kan halkan iigu jira ee barnaamijkan aanu ku socon laakiin uu ku socdo markaan reer hebel u reer hebel hebel u hebel hebel waasaan iblaahi waasaan waxaan leeyahay ku socday sheer garaya ee daawada ee kan kaloo saaxiibkiisa u diro dhaho nadiifa inta ku jirtee imow eeda nadiifa intay ku jirtahay imow yaa qolay ku dhegan tahay imow markaasaad isu dirtaan laakiin markii wanaagga iyo wacyigelinta laga hadlayo way ku dhibtaa been baad sheegtaa kawan beenaa soo qortaa ala gabar fiican baa tahay alla wallahi waa wax fiican mana sheer garayso khaa'in afkaagii urkaagu isma laha halka adaa gaarsiiyey marka gabdhahaagi iyo xaasaskaagii aad qabtay ee aad barafka u maraysay adii isaga nafkiisu waxaa laga yaabaa isagoo taragaa wada inuu fidno samaynayo oo qabiilo isku diraayo oo lacag ku bixinayo oo fadhi ku dirir ku jiro oo meelaha qabiilada lagu caayo galo ilaahay gurigiisu ka shida ilaahay gurigiisibuu u dabamariyay shaydaankii iyo fidnadii uu inta ka waday sababta qofka wanaagga ka shaqeeya ilaahay ma halaago wuu intixaamaa waa intixaan wuu ku dhacaa laakiin ilaahay inta badan fadeexooyinka iyo ceebaha wuu ka ilaaliyaa wuu ka ilaaliyaa isagaa fidno ku jira isaga nafkiisu isagoo saab ku shaqaynaya oo iyada quruxdaa geliyey buu haddana waxaa laga yaabaa inuu fadhi ku dirir ku jiro ilaa waa ognahay meelaha la galee inuu uma dulmaayo inuu shilinkaas uu shaqeeyey uu ku bixinayo burbur iyo qabiil iyo baaba iyo hoog iyo ba iyo gurigiisa la gubo ilaahay muxuu ku intixaamay marka inay gabadhiisii intay soo fariisato life intay soo fariisato ay dhahdo boy friend baan leeyahay waa tunta boy friendkay waa nin fiican waa isla damaashaadnaa inta badanna dhibkaas waxaa keenaya nimanka taraaglayaashu lacagtay qiimayaan gabadhigu ka dhaqaaqaan qoftaan waa qofta meerle barnaamij baan ka samaynaa youtube-ka aad ka daawanaya berri baan soo daynaa barnaamijka life isagoo ah baan ka hadlayaa sababta keentay inay gabadhaasu life intay soo fariisato dhahdo nin boy friend aan leeh ninkayguna waa taraagli waxaa ku kalifay barnaamijkiisa berri ka daawo youtube-kayga haddaad rabto inaad dhegaysato haddaad rabto inaad kasoo qayb qaadatana berri halkaa iga soo ama commentiga ku soo qor marka halkaa waxaa gaarsiiyey waa rag soomaaliyeed halkaa waxaa gaarsiiyey waa midaan weli diyaar u ahayn weli diyaar u ahayn in dalku hagaago weli diyaar u ahayn inuu garamo weli diyaar u ahayn in ummaddu israacdo weli diyaar u ahayn in la heshiiyo ee weli taagan aniga ee weli taagan aniga waxaan dhaho ma ogi wax kale ma soconaya aniga haddaan lay qancin adduunka ha burburo aniga haddaan lay qancin oo shilinkayga iyo gurigayga iyo quruxdayda aan la danaynayn ma rabo wax kaleeto because wuxuu isku hadlayuu qabaa haddii aad burburto oo baaba'do meeluu aad u qabaa shilnuu ku kaga baxo dhib ku qabaa wuu haystaa laakiin adigu maxaa haysataa dulligiyow adigu maxaa haysataa doofaaradiiyey waxaa haysataa maalintii aad xanuunsato in lagu dhaho tii waa layd maalintii lagu caayo oo nin aad sidaasoo kale tiri waa ninka markaad tukaansanaysay aad isu dhiibtay meelaha kusoo dhigo adiga nolosha aad ka dhacdo qabiilkiina kaa cararo maantan lagu adeegsado yaa ka bixin kara marka dhallinyaro ciidankaa ka bixin kara wiilasha sharafta lahu ciidanka qorta wiilasha sharafta lahu ciidanka qorta ninkii raba ciidan inuu qorto call me aniga igala soo xiriir anaa ku geynaaye
إلا سو حرير أنا وهدار رب تدل كذا إنها دفاع وهدار رب تينا سكقة بتدل كذا وهدار رب تو ناك تعالى أو أدوش قينيسي أو أنور جلسي إن أنت كوسا فريستو هذا ويل كاسو إلا هبان كود دار شيء وحش شرط إنه ترجلية مركو دعوة الإسلام تيسي أو سيدا ده هيسا إلا هبان كود دار شيء ترى قاس ميو يدرب خلا الدولة ميو ينن كاسو كده بحين إن من كل شيء كيسناء ميو ين كود عين والي عن دعوة الحين yes way ku dhacaysa waaba yes qof aan ogaa dhigi jirta waa yes ku dhacaysa ilmada qofa iska leh geesiyada marka waxaan leeyahay ma rabtaa inaad ka gudubtaan dhalinyaro ma rabtaa inaad hesho gabar qurux badan ma rabtaa afar naagood inaad guursato ma rabtaa in gabdhuhu ku qiimeeyaan ma rabtaa in adduunku ku qiimeeyo askari noqo difaac dalka soona doona gabdhahayga markaas ballan waayo inaan kugu daro oo ku dhiso ninkasta oo difaaca ah wallahi oo billahi oo tallaah gabadheeda haduu soo doonto inaan shilinka qaadinno inaan aroos ku xireen haduu saddex qabo afar baa uga dhigaya saddex haduu qabo afar baa uga dhigaya laakiin qorag wado waa inuu daacad yahay waa inuu yahay nin tababaran dulliyintan dulliyintan qabiilku ku dhumay buu naga celinaya halkaa kaliya maanta inay harto dhalinyaro لكن شعب مجرو بين بالغو شغي قف قف ودانينا مجرو بين يالين شغي نيول بيبا كوسينو ماشي كوجوغا ميد شيلم بو كو قاتا بول شب بدن با اداوته مركان سو غلو 4500 ي 10000 يغو جيرتا وا اداوته ان بيت كايغا 30 يو 9000 با كو خيرن فلوورز كايغا يو كو مارتا سبسكرايب كا يو نوا بدن يي حدانا ما دافو مركان او بتا 100 اداوته بين ما شيغانو لكن مره مرهو معال عقد لو قاتا بوبليشن بدن با هيا عيدا سا لو سوبخا عيدا لايو داودا عيدا سان اه كاسد ادا لكن ما كان دفتي غبداديو كله نين ماركا شو كانسنايسا كولو تنتو غبداديو كله نينكاي واي شقيا لكن مربه وحان ربان سميا حدن كاسن ادايا ذاتس جود ان ارتسن قوتو ادا اسبدي ادا ميشا اسبكتي أنا ماشى إسبكت أدر أنا ماشى إسبكت دولي ولا ماشى إسبكت مركب ويلش ده بعض مدة نهين كبح بعض مدة هذا قرر الدفاعه دقة يو وعديك ميت كل رب الدنيا بعد هين اللي وعش دقة يو وعديك ميت كي وحي عن هذا كنت سعي قنجف يبر يقجدوف أها هذا مخايد كوب شاه كعبيسه أما بيعد كعبيسه لو قر حين هيو أنا فريسن كريم وأنا مقالد وبيحي كريم وقول للربين لو وحي ركض من عدوالته أما إياه وحي ربان كو قرحيسان وكو حيران وأديقة لكن شعبها كو حساب تمي قفالكا كو صفر إستاكو داي وداني ما نحن ها ديغي سنين رمتان كو شغان نذيفة اللي داه أحما قريه ديغي سأيه دا نذيفة ديغي سو وركيه دا كو سعود والله وحيكا دامينا ديهلي أما شير قرأ أما شير قرأ لكن هو قد بي أنا هو هذا وحانا هاي والله بالله وحان تاقنا هذا ينكو عوما ليسين مركان تلايف كجرة دادة دا ما داوضه بين نيما شيغاي لكن مركان كبحو يددك هوسي قد داودة بقعدوا بضن هو يقول حرم مركز ويحان ربا واقود بين لكن والله وبالله وطلع إنا دان كوب يقول هلينين إنا عد إيه عديك ستو وشيلن انتا لسيس عن ومدكو عايو شيلن انتا لسيس قرن كي يوكو الدمية عديقونا عديقو داودتو وانا عذابت يوسي فغيس والله إنا دان كهلينين والله إنا دان كهلينين عسن حلي ناسيحو بلوغ باكو يقان إنان بلوغان ربواد للدكري وكو بلوغان لكن حسن وربو هو يدا مجوغانو دليو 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 حسنو دلي باتاي كو وحاتاي ديق ولالكيس كو فرحة كو وحاتاي ربا ميشيسو إني مانوال بهلو عدو ديقيسو داتو مانوال بديقاقا يال دقن كيو حسنو دليو دميرك أهايو ديقاقا مانوال بيالو وقات كو فرحة oo lagu qaataa shilimaad Hassan oo digaaga maalo walba aad ku faraxdaan hilibka hooyada iyo walaasha iyo walaalka baa la cunaa meesha la maalo walba gubata qabil baan Allah hadlaysa hadda oo leedahay naseexo tan laakiin gurigaaga joogtana waa mid marka ka tagto sida gabadhaas oo kale lagu daba maro the use ba tahay
sababta haddaan dayuus ahayn damiir baad yeelan lahayd, damiir baad yeelan lahayd. Calaykum asalaam shacabka abaay, soo dhawo, soo dhawo walaashaqaali, soo dhawo. Waxaan leeyahay aad baan inii salaamaya, guul iyo gobonimo aan leeyahay, ciidankoo hambal yaa in leeyahay. Inta waan garanaya, laakiin waa bloogaba isaga dhan, xataa waa beytka meeshaan ku jiro baan baan saaraya. Wallaahi wax dambe oo aan leeyahay xataa inuu arkay hadda, laakiin waa ku tufaya inuu gaaraan rabaa. Gurigaaga soo hubi, gurigaaga soo hubi, dulliyo gurigaaga soo hubi, soo hubi gurigaaga. Yaa kuu jooga, yaa kaaga taga? Waxaasoo kala raba inuu maaragtay maalin walba sharaftaydii karaamadaydii ku ciyaaro. Waxaasaa raba inuu isaga kaa dhigo wadani baana dulliga ah. Laakiin wallaahi billaahi wiilasha ciidanka ah kuwa maaragtay aan qaabka lahayn ee maalin walba raba annaga dhigaya inay ku qubaystaan, maalin walba raba annaga inay maaragtay annaga nagu gorgortamaan, wiilashaasaa naga celin kara. Idinkaana iskale, waa idinka wuxuu ku gorgortamayo, waa idinka waxa lagu gorgortamayo. Runtaa laysu sheego dhalinyaro, waa idinka, waa idinka qoraga qaata. Wallaahi karaamaad yeelanaysiin qoraga qaata oo iska celiya dulliyiinta, iska celiya dulliyiinta. Idinkaa lagu gorgortamaya mid kasta oo meel jooga, ama dowlad goboleed ha ahaad ama meel kale ha jooga. Hadda waxaan maqlaya shirki inuu dani dhahay ma tegaayo, axmedoobana aanu tegin. Yaa lagu gorgortamaya? Waa adiga, waa adiga. Because adaa la og yahay inaad berri qabiil u fadhido oo halkaa difaacayso, gurub aad tihiin baa la og yahay. Laakiin dhiiggaagina maalin walba daadsan yahay, dhiiggaagina maalin walba daadsan. Kaasaa lagu baacmisiraya, kaas waaye midka la rabo inuu joogsan, kaas waaye midka la rabo inuu joogsan oo loo diidayo in lagula heshiiyo, in lagula hadlo, inaad miiska inta lagula fadhiisto waxa aad rabto lagaa dhegaysto. Dulli adigana qabiil baad u dhansa, idinki baa saa isu haystaa, wadaniyeen waa sheeganaysa useless. Waxaan dhihi karayn wirdaa waraanu barnaamijyadaasoo kale youtube-ka aan ku duubayay. Waxaan leeyahay waa in salaamaya askartana, waxaan leeyahay salaam baa inii taago. Ilaahayna garabkiina ha galo, ilaahayna hayna guuleeyo, insha allahna waad guuleysanaysiin. Anigu kuma jiraayo meel 100 xataa aan la gaaraynin, meel waxaan ba ogahay markaan ka baxoba intaas ku jiroba intaad daawanaysa. Marka waa in salaamaya. Intaas ciidankan usoo diray, ninkaa inii soo diray, waa in salaamaya. Waana walaashiin nadiif qaran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.